maanta boqol iyo labaatan iyo wax ka badan dowladood ayaa iskugu yimiday halkani. Waxa ay muujinaysaa halka ay Soomaaliya maanta joogto, waxa ay tusaysaa sida loogu hanwan yahay, waxa ay tusaysaa dowlad sharaf iyo cizi kula dunida inaad tihiin. Waxa aan ka faa'iidaysanaynaa fursaddani maanta in aan soo eegno waddankii, ka faa'iidaysanno mujtamaca intan lege isugu yimid, in aan hambalyadii shacbiga Jabuuti ee walaalihiina aan niisidno, in aan hambalyeyno madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guushii uu soo hooyey, sidoo kale inaan hambalyeyno aanan mahad u celinno madaxweynihii outgoing buura Ingiriisku ee madaxweynaha xilka imika wareejiyey, hawsha uu soo galay iyo sida uu u diyaariyey in ay baarlamaan aqal sare, aqal hoose iyo magaranaysa ugu dowlad goboleed iyo hawl aad u ballaaran oo Ilaahayna la qabtay si wanaagsan oo guulana u dhammaaday. Waxa aan hambalyo gaar ah aan gaarsiinayaa isagana Sheekh Shariif, oo isaguna waxa hawshiisii iyo xil wareejistiisii aan ka qayb galnay oo si wanaagsan isaguna u gutay hawshiisa. Sheekh Weyn baa jooga halkan oo la yidhaahdo Jawaari, oo isaguna udub dhexaad ka ah habsocodka iyo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee cusub, oo dee dadkii iska diideen inay rukseeyaan kolka uu yani hawsha uu qabtay iyo ta soo socota u doonaya inuu qabto iyo culayska la sii saarayo. Waxaa muuqata inuu yahay nin hawlkar ah, weli waa shaqaynaysaa inkastoo timuhu ku cadaadeen. Guddoomiyaha cusub ee sanadkana waan hambalyeynaynaa isagana, inkastoon weli isgaranaynin. Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nin idhaahno agtiina ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaar ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn, iyo wixii annagu aan ku dhaanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la'a, waxaan jecelnahay gaarsiinaysiin hankana, dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo inaad ku garab gashaan, inaad tustaan inaad kelidii uunan waxba qaban karin, kelidii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cizigeygii iyo sharafteedii in magaranaysaa ay yeelato. Madaxweynaha cusub, waxa aan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhaweeyey si gaar, si gaar ayuu kugu soo dhaweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yani kalgacalka iyo soo dhaweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dabadaba aan ka maqlayno.
ay ku farayaan baa jira. Adiguna message-ka inaad fahamtay baan yaa rajaynaynaa. Hawsha ay ku dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyadsami iyo tawaaduc intaba aad muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen, in aad u qalanto. Waxaan jecelnahay inaan dadweynahana ku nidhaahno, walaalahayow, hawshan ninkan horta alla ay tu yar maaha, tu sahlan maaha. Habka halka aad gaarsiinaysiin hankana, dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo inaad ku garab gashaan. Inaad tustaan inaad kelidii uuna waxba qaban karin, kelidii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan, isaguna waxa uu ku dhiirinayaa haddii uu arko hareerihiisa inaad joogtaan. Fi sarraa'i wadarra, haddii ay kharibanto iyo haddii ay hagaagtaba inaad garab joogtaan, inuu arko, dareemo, idinka arko. Ma garanaysaa ay raqbad iyo rabitaan. Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar maaha, noloshii baaba kolkol halis ah, noloshii malaayiin dad ayaa halis. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeennuba, inaan dadkeenna badbaadino gebigeennuba, in aan tusno in ma garanaysaa ay horta annagu aan guntiga guisha iskaga dhigno oo aan soo saarno, yacni inaan dadkeenna u gurmanno. Caruurtu ha ugu darraatee wararka la sheegayay ma fiicno. Yacni halis baa ayaa halkaa jirta. Halistii kale ee security-ga ayaa ku haysata, dhaqaale xumadii baa ku haysata. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa bicawnillaahi wa tawfiiqi. Ragannimo ku dar haddana. Annaguna wixii aan tarno, wixii aan karno, hagar la'aan inaan idin garab joognana inaad ogaatiin baan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha weylaato, ha korto, ha adkaato, ha iziya sharafteeda soo ceshato. Madaxweynuhu ha noolaado. Taageer.